xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay caqabadaha ku gadaaman dhoofka xoolaha Soomaaliland waxaana uu sheegay xoolaha dhoofkooda xoolaha dhoofkooda mar haddaynu nidi laf dhabartii dhaqaalaha ayaa inu nahay ayay inoo yihiin xooluhu de marka waxay muuqatay inaynu aad ugu dadaalo oo saqiir oo kabiir ka warhayno oo xoolaheenu hal alla halkay ka leecayaan ba dhoofkoodu aynu faragelin ku sameyno oo adeey dawladdu waliba ku baraarujina halkay ka khaldan tahayna halkii kalena de iyaduba ay toosiso marka waxa aan geli doonaa imika maxjarada xooluhu ka dhoofaan waayo markii liye kama wada hadli karno xoolaha oo dhan iyo kaluunka iyo wax oo dhan marka inu soo qaadana hadaba maxjarada iyo dhoofinta xooluhu ay ka dhoofayaan inagoon cudurro ka hadlayn oo aan dhibaatooyin kale ka hadlaynin waxa hadaba jirta oo aynu hoos ognahay qodobka koowaad oo ah maxjarada markaynu ka hadlayno la xisaabtan la'aanta wasaaradda xanaanada xoolaha ee maxjarada xooluhu ka dhoofaan sida ku ilaalinta shuruudaha caafimaadka in la buuxiyo sidan loo wada socono qodobka haddaan sharxo shuruudaha dibadda ay ka soo dalbadaan dadka laga soo dalbanaya xoolaha xoolo caynka iyo caynkaas ama caafimaadku sida ay noo keenaba yidhaahdaan cudurrada caynka iyo caynkaasna laga soo baaray dibadeetana maxjarada laftoodii lagu kontarooli lahaa wasaaraddu gacanta kuma hayso taasi waa taa tan labaad waxa weeye maxjarada oo cadaadis shaqo ku haya dhakhaatiirta xoolaha ee muwaadiniinta ah ee ka howlgala taasina waxay iman doontaa qodobka dambe fasiri doona dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ay wataan shirkaduhu ama keensadaan maxjaradu oo muwaadiniinta manfac iyo magacba kaga roon maxjarka dhexdiisa halka adduunka oo dhan markaad u fiirsato ninka muwaadinka ahi xataa haddii aanu tacliinteedii lahayn uu isagu yahay ka wax liirgaraynaya waayo mas-uuliyadda waddankiisa ka saaran ayaan ka saarnay ninkana janibiga iyo cilmigu wato toona marka taasina waxay isku macnaynaysaa waxa weeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha wax u soo baratay ee Soomaaliland deriska ah ayaa waxa ku xukuma maxjarka dhexdiisa inaan masriya ama yamaniya ama dee qoladu doonaba ha ahaadee shirkadu keensatay inankaa hadaba masriga ama yamaniga ah ee maxjarka jooga ee shirkadu keensatay waxay ahayd isaga laftiisu markuu yimaado shaqada shirkadu u wadato ha qabto oo loo diidi maayo laakiin dhakhaatiirta soomaalida ah inay isaga ku xukumaan meesha oo dee waddankoodiibu ugu yimid adduunkana waddan kasta oo aad tagto waxaa kugu xukumaya ninka muwaadinka ah ee waddan kale waayo sida lagu aaminayo adiga muwaadin ma tihid ilayne iyaaba waxa waayo iminka xoolaheenna oo kale wax yar hadduu ninka ajnabiga ahi dee khaldo ama isdhaafiyo waxa weeyaan ciddii qaban lahayd waa ninka la garanaya arrinkaas ee dhakhtarka ah haddii warqadda la qorayo iyo arrinka iyo sida hawsu u soconaysa iyo wuxuu dhanba ay dhakhtarradeennu gacanta ku hayaan isaguna shaqada uu yimid ee kale iyo wixii weyndhaynaysanayo uu dee wada ninkan ajnabiga ahi waxay ku fiicnaan lahayd markaa in dhakhtarka muwaadinka ah brioritiga la siiyo xiriirka saar wararka telefishinka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.